saakay waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore wasiirka haweenka waxaa ah Bashiir Goobe kaasoo xuquuqda haweenka goobaya. xuquuqda haweenka ee la goobayo waa 50% dalkana doorasho qof iyo coda ka dhacaysa. xildhibaanadu waa 274.4.5 dalkana doorasho qof coda ka dhacaysa. dastuurku waa Xasan Sheekh Maxamuud dalka doorasho qof coda ka dhacaysa. Puntland markay doorasho qof cod u dhaqaaqday madaxtooyada laga caayay. Somaliland markay doorasho qof cod qabsatay fiqiya caayaya. marka hore waxaan rabaa halkan anoo ku hadlayo afka beesha habargidir inaan dhaho walaalayaal Soomaaliyay hadda daarootiin hadda isaaqtiinba kuwa dalkooda jooga kuwa baarasaydka Muqdisho ku nool maahan waana xaaratay annaka habargidir sanadkan hanolo cudur daaro. Axmed Madoobe markaan u hambaliyeeyo bogaadiyo aan iraahdo Axmedow sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay taxta raxmati Xasan Sheekh Maxamuud maamul laguma haysan karo waana saxan tahay asalka iyo farcana waa kala garatay. halkan waxaan uga hambaleynayaa walaalaha daarood ee faahimiinta ay ka mid yihiin Puntland kuwaas oo garab istaag u sameeyay Axmed Madoobe. waxaan rabaa inaan u soo noqdo gardhigashadaydii caawi ku saabsanayd anoo habargeeda marka hore inaan gar dhigto oo aan iraahdo Axmed Macallin Fiqiyow kursiga ku fadhiisid kursi saacad maahan waa kursi habargeeda oo wareegta haddaad waxba noogu tari karin hal qof aad waxba noogu qaban karin dhaan maqan in habargeeda oo cayra oo xil ka goobo in adigu aad noqotid wasiirka haweenka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda wasiirka borotokoolka wasiirka caayda maamulada kaliya inaad xilka ku haysid uma qaadanto beesha habargedir mana ahan wax aan Soomaaliya sumcad iyo magac uga yeelanayno inaan noqono dhagax wiiftaa oo cid walba lagu tuuro. waxaan rabaa inaan u soo noqdo walaalaha habargedir anoo caayra inaan la hadlo oo aan iraahdo walaalaha kale habargedir walaalayaal waxaan taageernaa annagoo caayra oo boqolaal kun oo wiil nooga dhinteen Generaal Maxamed Faarax Ciidiid. waxaan taageernay wax kasta oo nin habargedir oo doonayo oo Soomaali uu ku matalayo annagana uu nagu matalayo. waxaan dhaliilay aniga Jamaala oo ka soo horjeestay Ali Yara Ali iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee habargedir ku matalayay Sabriye Qarafaan kaasoo aan ku dhaliilay inuu u shaqeynayay dawlad oo madax ka yahay nin daarooda ayna ugu shaqeynayeen taladiisa iyo amarkiisa ayna fulinayeen cid kastoo caayo oo gafa uu yiraahdo. waxaan ka hor imid oo aan dhaliilay ninkii saacadka ahaa ee ahaa ra'iisul wasaare Roble haddii caliyar uu u gafo inaan ku iraahdo ama cid kale oo habargeedira inaan ku iraahdo ama qoor hadduu Roble u gafo inaan ku dhaho qoor Robleha u gafin. wax yar waxaan rabaa inaan habargeedta la hadlo walaalayaal ra'iisul wasaare Roble nin waxa uu ahaa habargeedira cayr ma ahayn. marka uu waraaq soo saaro oo ugu hor imaanayo nin daarooda waxaa garab istaagi jiray madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Siciidani lama abaal dhaco waxaa ka hor imaan jiray waraaqda uu soo saaro Roble غير ninkii la dhihi jiray qoor iyo Cali Guudlaawe iyo gobolka Banaadir ninkii joogo Abgaal oo ahaa Cumar Finish waxaa garab istaagi jiray habeen kasta oo u marag furi jiray ayagoo nin daarooda ku dhagan Axmed Madoobe iyo Siciidani oo maxay ula jeedeen waa marka hore challenge-gooda ay kula xisaabtamayaan kursiga daarood in sidii la raba aan loo isticmaalin. challenge-ga labaad oo ah kursiga daarood inay helaan
marka saddexaad in Soomaaliya aysan kala tegin caawa waxaad ileedihiin Somaliland oo maqan Puntland ay maqan tahay Jubbaland ay tagtay Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageerno inuu daarood necab yahay miyaan ku raacnaa haddii daarood la nacayo oo lala dagaalayo madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliya la doorto ee taliyaha gaashaandhigga maxkamadaha haddii ilaahay ku reeyay safaaradaha wiilkiisu uu joogo xaaskiisu ay irdaha taagan tahay 20,000 oo qoys oo habargeeda barakiciya madaxweynihii sameeyay ayaa dan hawiye wada danta hawiye ma waxay ku jirtaa xasan qoys ogaadeen ma barakicin qoys ma jarteen ma barakicin waxaana loo xiray annaka habargeedira program nagu xiran oo ah habargeedira daarood haddii xasan daarood hal biisa u dhibay lacag wuxuu hayay iyo dhaqaale wuxuu hayay iyo xilal wuxuu hayay Axmed Madoobe siiyay laakiin Axmed Madoobe wuxuu kala gartaa dhaxalka iyo asalka waa kala yaqaanaa faraca iyo subject iyo object inuu kala garanayaa waxaan rabaa inaan iraahdo annaka habargeedira colaad nagala dhaxaysa daarood oo baadiyahaas geel aan isku dilna aan ahayn ma jirto habargeedira labaan ka rabaa in daarood aan ka tanazulno oo maamulada ay samaystaan oo kala tagno wixina aan yeelano magaalada Muqdisho qof iyo cad laga qabto haddaan duqa magaalada aniga habargeedira helo iyo haddii abgaal duqa iyo gudoomiyaha ay wada helaan minishiibiyada aan qaybsano faya dhowrka aan qaybsano dadka la baadayo dekedan iyo aeroboorka dhulka abgaal laga dhisayo xaq uma lahan ee aan dekeda qaadano ama aeroboorka aan qaadano internationalka annaka habargeedira abgaala aan nolosha wax ku qaybsano wuxuu diin maahan waa maade abaartii